aad iyo aad maanta waxaa la joogaa big fanaan day xadalno shadoona noli walaalkay yahay xantar aad iyo aad soo dhawow muqdisho meeninka waa meeninkaagi hadda marka ay waaweynku ku soo dhaweynayaan yar yarku uma baahnin walla kan waxa galaa ayuu waa best youtuber aad iyo aad maxalla isha youtuberkii ugu horeeyay halkan intii imaad aniga aan kulanno ee run ahaantii markay dadka wanaagsan kulmaan waa ka duwan tahay mararka kale aad iyo aad waxa tahay wiil dhalinyaro ah oo talent digiisa uu cirkaas maraayo oo la jecel yahay anaga ahaanay as a family dayxdan usha ahaanay waxaanu saarantahay madax email ka sareeyso waxa ku casuuman tahay maxalada ii sheeg gurigeena iyo muqdisho iyo homekeena iyo business kenny everything my favorite fanan mashallah thank you my favorite youtuber mashallah happy to see you aad iyo aad saab ma jeer taatu soo iwinta wa ka yaraa ma in ka aqdeera inta aqdeero weyn inu gudoo la hadal shoo aqdeera la ya su'aal macquul ah een markii la dhaho xiriir ama jacayl ragii dumarka ya been badan adinka mas ayaka waxyaabaha labada kulan ta kay ugu yaag badnaa waxaa ka mid ah qofka wuxuu kaaga sheekeynaa qof kale xumaantiisa laakiin wuxuu san ogeyn isaga xumaantiisa ilaahay amarka balaa ka dhaca